الكب السيلي هاي إنا محوها أنا وهذا وحن إلى علينا نودنت وشريتان كده محوها ديجان كده مستقبلكم كون عطك ما أنت ماركتي محوها that's what أنا محوها motivate قرية أما قرالة ده أما ماركت دي ده واحد راي it's not منصب أنا ماشي كده هادينا it's just وحوية محوها دور كأبود لان قادنا يسوي ده كده يدونا كده إيوه maareeyta lugooyada ku socda baan waxa ahayn wax compartment nasiib darana waxa way cid walba markaas kugu magaca kugu mataleysana kam lagama helo muxuu aha inay isgarab taagaan iyagoo ay haystaan mansabka marka ay hayaan maareeyta ninkaliya la goodax oo si openly uga hadla dad wasiir buu aha Axmed Cawad oo wuxuu aha inuu uu ka hadlo oo yiraahdo isagoo haduu dhexdhexaad iska dhigay xitaa saddex dhexdhexaad oo arinta ka muxuu aha oo ka hor yimaado oo yiraahdo ma dhici ka dhoomana yeelino meesha horta sideedaba hadaad ninka madaxweynaha ku ah oo wasiirka u tahay hadaad state ka adoo aad ka soo jeedid oo maareeyay awood qaybsi weeye oo san adiga kugu tixgelinay ma jirto marka yani waxaad meesha u sii ma garta aniga igu ma tashid reebna ana kuma tashid marka wax badan baa la isku because maxma qorno muxuu aha wax ma record gareyno dadkana kulama xis xildhibaanada hadda aqalka iyo aqalka sare ku jiray oo buulaan ka soo jeeday oo dastuurkan u gacanta waxaan u maleynayaa in yar oo kaliya inay magacyadooda oo muxuu aha ay dadkaasi ay ku sameeyaan maareeyay in follow up oo maareeyay biri qofkaas sidaas ma ka hadli karaa danta muxuu aha bre buulaan ma ka muraqashoon kara mise waxaan oran karaa wait a minute muxuu aha marka annaga waxaan u baahan buulaan first waxaan isleeyahay waxa looga faa'iideysaa let's sort of intaynan magoona iyo xagga ma aadna arrimahaasi maxaa waa political opinion waa lagu kala aragti duuran karaa oo Soomaali inay ka sii kala maqaado ma qabo mana dhici karto oo tusaale Soomaaliland ma laakiin inaan budo gaar u tuna gaar u ilaayna hadda la buuroon yahay confederal wax la yiraahdo si aan halkan meeshan ka sii aadno yani opportunity gaas kala waa noo furay laakiin tani halkaas ma sameyn karnaa inaan anagu educate gareyno oo aan noqono dad aan la khatali karin as a society oo waxa ay xaqna u sheegin kara dadka ay representative ka u noqonaya oo ay buulaan first iyo kale ay certify gareeyaan for example hadda hadda tukaan aadayso alaab u gadanayso wixii xalaal wax xalaal tusaale soo qaadanay politically marka dadka anagana matalaya ma gaari karnaa anagu heer unity to the level uu noqdo war dadkaasi dhalinyaradaasi aqoonyahanadaasi dadka intellectualka ah ama dibadda jooga ama gudaha jooga qadiyadan buulaan first ku midaysan hebel aan u dirsanayno xildhibaanka dhiganayna ama wasiirka dhiganayna how do they see are they going to certify in qofkaasi u matali karo ismaano waxaan la yiraahdaa aniga inuu ka baxo class-kaygi 2 o'clock weeye marka I've got only 20 minutes laakiin waxaan rabaa inaan ugu yiraahdo waa maadsan tiin dhammaan tiin arrintan Puntland Ferrisna wada cid idinkaga hore baan ka dhaana ma jiro only waxaan jeclaan lahaa inaa qeexdaan oo ka debate gareysaan meelahan oo kale idan keenin laakiin idinku internal uga debate gareysaan exactly waxa ay tahay republic sidaan sheegay California waa republic safaarad meel gooni safaarada gooni ay ku leeyihiin oo danahooda state-ka uga hadla other waxa rabay just quick question of with before you go constitution constitution ka buunsan maragtay inay dhalinyarada weydiin inay isweydiyaan su'aasha republic xaq bay leeyeen samaa because the suuqa markaan fiiriyo qodobada article ka afraad because timeline waxa ku qoran hadeena ka arkin Soomaalida inta kale rajo ina ka muuqan maragtay oo dabaato ka haysta hadda كان بك جارسه لكن there's no timeline madam in a timeline وحي نقنصا اني دتك سويديا سؤاش فاست ما I agree with you under the constitution kana way ku qoran tahay in Puntland ay dawlad madax banaano gooni isu taagta ay hadii dadka markii la tiriyo oo dadka referendum laga qaado hadii dadku goostaan inay saan noqonayso that's fine with me the only thing I'm saying it's an issue always debatable but it's an open opportunity. Magarate, I'm not because it's in the Constitution, Article 4. Magarate. Lakin, remember,
markii asaatiraado cid kale baa jidda oo oranaysa soomaalinima wax noogu jidda soomaalila waxba ku keeni weyday waxa laynoo qaatay inaan soomaali kula heshiino wax inaguna aynu goonno u leenahay marka that debate and rights are open for everyone but it's there if it's going to be however republica ah sida maxaa california oo kale that is within the structure ka dawladda federaalka ah buu still ka mid yahay waana lagu dari karaa oo waxa la oran karaa republic of puntland you can call instead of state of puntland ama dawladda puntland waa la oran karaa republic of puntland magaca waa loo bedeli karaa you don't need constitution ka in constitution ka ku qoran tahay dawladda puntland way dawladda puntland ka talisa constitution ku qoray so if you want to change it to republic of puntland it's open the connotation ka marka laga tago marka oo facts ka loo dhaadhaco oo republic of puntland hadii macnaheedu yahay independent state baan goosanayna wuu ka duwan yahay marka leedahay republic waxaan rabnaa sida california oo kale which is the strongest of all public na waxaan doonaynaa inaan saan noqono anagoo weli within the union kamid ah that's also another issue laakiin idinka waxaan idin kula talin lahaa puntland fairs idinkoo meel gooniya jooga oo si gooniya meelo kale ugu wada hadlaya in debate fiicana ka samaysaan oo wax isku afgarataan is-afgaradku marka waxa weeye waa inaa wax isu ogolaataan oo laysu jiijiidaa oo wax laysu keenaa oo markaas aad meel wax isugu keentaan not necessarily inaa idinku noqotaan fragmented hadhow aad noqotaan because qolaa diiday muxuu ahaa fikir cid kale waday laakiin magacu ma aha kiiga aniga sida igu muuqato kiiga waxaa as a society collectively how can we improve the lives and both the economic and social development of the state marka dad waa inaa muhiimad siisan oo muhiimadiinu ay noqotaa warinaga state ka rabnaa inaan dhisno whether aynu noqono institution outside ka jooga laakiin accountability ga iyo transparency ga dawladda xoog saaraya si ayan u dhicin corruption si ayan u dhicin nepotism si ayan waxa soo dhicin waa inaan ka wada shaqeynaa oo horey loo mariyaa so I have at least some kind of discussion or rigorous ah oo qof walba uu fikirkiisa iyo aragtidiisa dhiibanayo laakiin ultimately goalku yahay waxaan rabnaa inaan hore u marino dawlad goboleedka puntland danaheeda iyada khaaska ah khaasatan arrimaha bulshada waxbarashada caafimaadka dawladdana u soo jeedin karaa policy design u samayn karaa muxuu ahaa legalka uga caawini karaa muxuu ahaa educationka buug ugu geyn karaa inagu investment uga samayn karaa oo aan u keeni karaa xataa kambani investment ku sameeya waddanka because laborkiina waa haysanaa oo jiiba materialkiina waa haysanaa sababtoo anigaa joogay macdanta puntland waxaan laga heli ma jiro gold silver platinum you name it coal waxaan laga heli ma jiro it's up to the government at the time to decide what they want to make it as their priority not the president markaa joogay inuu yiraahdo priority-gay waxa weeye I want to be the president of Somalia but still I want to stay here and if I fail there still I will come back that for me doesn't work if you are president of a state or ku dhaaratay you stay that state the moment you decide you resign you move on laakiin state ka cidda u shaqeynaysa inay isaga u shaqeyso danihiisa ka shaqeyso dadka baarlamaanka la geenayana and that's where anigu aan leeyahay maybe it will be great in political party laga dhigo wax weeye cidda la geynayo political party bay ka mid tahay philosophigiisa wadata oo ah puntland fairs marka inaa si fiican uga fikirdaan si fiican uga debate garaysaan wax la jeexjeexo waqtiisa siisaan not necessarily tomorrow in wax lasoo saaro but let it take time debate discuss suggestion soo jeediya talooyinka qora hadhow wax isku afgarta laakiin kiigiinu yahay sidee baynu u horumarin karaa danaha puntland whether it's internal or puntland whether it's external or within the federal and whether it's beyond the border or trade
business company la keeno wax kale la keeno ee aniga intaas aan kula tirinayo waan ma tantiin khayr baan idin rajaynayaa last question hada joy kan ina ku diya rabbi laha adiga iska fasaxay ciiso ma maqlaysaa ah waa ku maqlaaya ah waxaan rabinaa ku moqta xal loo baahan yahay central authority waa loo baahan as a country marka dawladda Puntland maxay u qorshaysaa central in your opinion my opinion fiiri defense ka horti sidaaba arrimaha defense ka iyo arrimaha foreign affairs ka iyo arrimaha monetary ka iyo arrimaha immigration ka iyo arrimaha aviation ka all these waxay leeyihiin link bay waxay leeyihiin outside so since you have to deal with other governments you have to defend your country from external enemy all these waxay leeyihiin marka baawarada noocaas oo kala ah waa waxyaabo lagu heshiin karo weey dawladda federaalka waa inay ogolaataa in dawladda federaalka ay sameeyaan kado policy good oo Soomaaliyeed oo dhinaca development ka kasoo qaad petroleum ka hadii laga hadlayo livestock hadii laga hadlayo farming ka agriculture ka hadii laga hadlayo all these you don't moqtay dawladda federaalka inta iska dhisnaato afar qodob kaliya kuma dhisnaan kado laakiin waxa la rabaa wixii xataa la siinayo sida Puntland constitution keda article 4 ku qoran in laga negotiate gareeyo problem ku wuxuu noqonaya marka federaalku ay ku tiraa laga negotiate gareen may this is waxa ku matala nimanka jooga iyo dumarka jooga dawladda federaalka baarlamaankeeda and as a government shughul kuma leeyahay constitution Puntland waxa ku qoran state ka Puntland awoodaha uu transfer gareeynaayo federaalka and those powers the state want to retain should be negotiated between the state and the federal government. The parliament has nothing to do. It's article 4. You read article 4, that's exactly what it says. The negotiation between Puntland and federal government on powers that you want to transfer to the federal government and those we want to retain. Now the federal says, well, bagari, you're not going to negotiate with me. I'm going to do what I want and the parliament will decide what they want. And that doesn't work. If I'm responsible, then in Marka, group ka oo Puntland first waxa ka shaqeynayna we are working on the background ka we're going to we're not working in the social media amaka haleno so the work is being done especially you know the grassroots or that thing badana ku jiro and we will come up with a more official and clear marka dani wuxuu seen maarag dawladda Ethiopia oo toos u leh oo maaragtay arima trade hada haata moqti arimaha trade haa toqadarto taaso kuma qaldana soo adu waxa tiri foreign policy shakli mawla akanta niyo dawladda may ma suuday nimoodka ma halka ay ka hadan mise ha maya ta meshan dad qof cilmiyeysan aan la doodeyna ciise marka arintaas yaani federaalka waxyaalo badan waxa qaldana marka uma aragtay wasiirkiisa communication iyo team dan u diro Ethiopia xaalad xogaa ma aragtay akiran hadda dowladda dalka dhexayso fiiri ma la maxaa ilaahda inta hadda soo mu ku qaldan foreign policy waxa tiri federaalka iska leh no matter what moqti xiyaalahan qaar waa qeexisay waxa tiri negotiation laga galaya and I hope in aan soo noqoto geljir space kis qoto laakiin ninkan uga dhex galay geljir dawladdu hore taa ka hadlaysaa dawlad ma jirto hadda ilaa uu ku jiro ma uu ka dhisay geljir uu ka dhisay ninka hoos u qor adigana uu ka dhisay leeyo ninka hoos noqo radio ku hoos u fahmay odoo ora yarta laga daayo su'aalaha weeyo jagadoon adigu uu ku fahmay su'aasho odoo waa ku fahmay waan tagaya hakaaga jawaabo waxa uu tagaya moqta waxa uu this time ha marka hopefully he comes back my friend geljir radio inshaallah inshaallah markaan soo dhameystay hadii ay still online way ku soo noqonayo niyo aniga arinta ee dawladda Puntland iyo dawladda Ethiopia per se because it's trade related issue trade ka Puntland marka la fiirsho almost 50% Ethiopia waxa aada
بنتلان بين مران at least معناها بنتلان واحد كسر 50% إثيوبيا هذا ذاك الدقنة directly indirectly relationship واحد اللي هي بنتلان same family way trade by كسميان بنتلان إثيوبيا نجية وحبا وقصوا الدقة ويجي مرك the two are linked You know, foreign. This is not foreign policy. It's trade just trade. But they were part of foreign policy. No, no, it's, it, it's not. It's not. It's part of it. Because how well, but the market is trade a gala again. Trade has no barriers. You can trade with China or America or wherever it is. Goods that come from all the way from China or business people are back here. That doesn't mean in Puntland China but we had a trade and sometimes you need if the government today decides say let's say federal government decides you're not going to trade with Ethiopia there will be hell on it in terms of Puntland and in terms of Somaliland Mogadishu waxa ka soo baxay 25% Ethiopia kala and people go there to trade If this involves a government to government involvement on this particular topic, you are not infringing, my opinion, you are not infringing the relation because the government of Somalia did not say, decided Ethiopia la matrade granka. Ethiopia la good Somalia katimi matrade. They didn't. Diyardoh di ba yimada, sha'ab ba ki yimada, sha'ab ba aada, diyardoh da la istamala. So that trade, it's between the two, it's going. Between the two. So you might, just because it's crossing the border, the trade, the goods are crossing from one state to another state, that's not within the constitution. If issue is going to involve trade and business, federal, the states need to be part of the delegation of that. The federal government decided, no, we will be doing that. Puntland 50% trade care the Ethiopia. Now, when you say because it's foreign affairs, because it's not, it's trade that goes from one state to another state, border is across Greya, Lamana Kalogoin, Hatta Adila Kalogoin, it will be difficult to stop trade. And again, my opinion, I'm looking from both legal side, political side, economic side. It will be difficult to say, Ninka Kasogad, Red Buntilan Ulashay. oo doola jooga ama wardheer jooga ama walwaal jooga Puntland intuu yimaado waxba kama galan karno oo Puntlandnimada waa hay marka qawaayahay sida nin Ethiopia oo Puntland u yahay This is the debate still going. I agree with you, but the debate is still going. Who is a Somali? Is it those who are seven Kakunor, or is it beyond that? Of course, the gun Mexico, in a Kalad gun, just because Walaki saw Mexicana, Hudud the Kalad gun, doesn't make him American, Mokht. It doesn't make him, but we are not Americans, we're Somalis. حتى بقول كونستيتيوشن دو قرت ما بدليسو جيل جيل جرو هذا حكم دينا وحال لي كنا بالكي وقاعدين ده كان صومالي شو كوها مجمع صومالي أنا هني وحكونا ده كنا الوقت وقاعدين يا أورن لفة أنا جاي وحاجة هاي صومالي مركا محد محوله هاي جنود محد ده كان ركاس ما وحاجة صومالي ما هم وهاي ما جيل جرو جيل جرو please invite him again وين أنا وصلنا هنا يا بوكيري لكن وأكثر كونستيتيوشن في أورو oo Soomaaliya inay wadaniyeen yar aan clarify gareeyo wax yar waqti xuduudda u dhaxeysa Puntland iyo Ethiopia waa dash dash hadda aragta safe area that means people dadku xagana waa aadi kara adin kara xuduud xiran ma mid u dhaxeysa dhinaca waqooyi ilaa laga gobolka Sool ama Nugaal border kooda
حدوداسي وحرنتهاي ده مركا حدوداسي وحي يلان كران check point المحو اها كاستمس لغو سكورتي لغو كنترول لغو ودن ودن كغلي لغغلو لكن حدود ان كره او الا قبل ما تقبل كدغار الا تكتا ميش ديال الشيلابو حدوداسي هو داش داش ويه كوميونيتي حقي حق الدغ ما كلا حن وا انترناشونال ارن اهويه وهي كجرتا ان محو اها يو ان ان محوها ان ان اتشارترز كده بيكون عندك اسمعنا واحد هذا اسمعنا جوجل ما بعده كانت بوردر بين ذوز تو كوميونيتيز وان راعي كلام ويسو قول كلام حاجه اوبورتونيتي حاجه عادي كان حاجه عادي ما كلا حن ما مرك ان لو ميل ولب ما وقتها سيده او تعالى وان سياسه لو وافقيا اسكو ما نكون كرتو بوليسي حدوداً إن كنت على لين عن. Is this troll war? Toby كنا كله هنا يا. I'm not on this guy. I know him very well. He just come here to troll people. And you guys. لكن. No, one second. My best brother guy, please. Tip so. Full NG عبارة. لكن أنا دواي أفلح قديم. And pointing at Osman, pointing at Osman, I'm putting it correct. Where dashed lines, disputed boundaries. Where it's still all sorts of. And this line along starts from Nouvelle Reach down south. Where you see sometimes. Over the years, magaluin waharkas Ethiopia saran hadana next waharkas magalada dad Somali laga calaamaday kuwa were disputed and boundary marka the Google Maps you know waxa way they've been waxa way waxa jirta wadan I forgot what it was some gobol bay ahayd disputed territory could you marka waxay ka caawiyeen grand borders laga hadlo kala magalada abud waqo Google laba abud waqo arkay Somali marka inta on baro inaan ugu dara aasman haa ma santa hay bulan blender g sort of barasuu haa ma hadsin walay maqlaay Soomaa horta and iyo jagadon waa qolada waxa weey mowlaca runta u sheeg waxa dhacday xashiq maxamuud oo wuxuu la kulmay ninka la yiraahdo maalintii dhawayd madaxweynaha Zanzibar buu la kulmay maxay ku kulmeen muxuu ahaa macnaha een qaabku u qaabilay maxay ahay marka iska dood weey meeshana waa loog yahay een de mid kale dadkan degaa labada dhinacba waa dad isla taa marka halka kaga gudbo een barnaamijka hore aan rabaa inaan Puntland fast iyo barnaamijkan een de waxa la dhaartay waagi dawladdi dhexe ay military-ga ay xilki iyo awoodi ay noqotay hal gacan wax ku jira Soomaalidu waxyaabo badan bay ka fakartay een anuu odayaasha reer Puntland horta oo xilligaas oo magaranaysa SSDF waxa la dhaartay fikirkoodi saddex fikir ba lagu dagaalamay mid SSDF wadatay mid een nimanka Soomaaliland wateen iyo mid USA ay wadatay een waxa la fikirka federaalku wuxuu ka yimid midkii ay wateen ragii SSDF oo macnaa in awood qaybna la siiyo dawladda federaalka qaybta kalena ay noqoto state ku qaato runtii waxaan dhigi karaa de waa fikir fiican buu ahaa odayaashu way ku dagaalamaan inkastoo aaminsanahay inay sacrifice badan sameeyeen aan loo baahnayn dadkii Puntland xil oo waxa ku garanaysa inay sacrifice badan sameeyeen iyagoo dhibaato badan ka maray dhibaato badan loo geystay een misna maanta qofka Soomaaliga hadii la weydiyo la dhaho new reer Soomaaliland haday soo noqdaan een oo ay Soomaali weyn aqbalaan wax kasta ma ogashay wuxuu kuleeyaa yes wax kasta waa ogola maadaama ay Soomaali dawladda Soomaaliya ay ku soo noqonayaan sababtu maxay tahay koos iyagu way ku gorgortamayn waxoodi waxay dhahay waan la laayay waxay dhahayn een waxay soo jeediyeen in garanaysaan aysan ku qanacsanayn dawladda Soomaaliya sawla dhaqantay laakiin dadka reer Puntland waxaan dhigi karaa iyo cid markaa hoggaaminaysay iyagoo confusion badan ku darsaday sidii Soomaaliya loo dhisi lahaa oo dawladdu noqon lahayd markaa cagayd ay isugu taagi lahayd waliba fikirkoodii u hirgalay federaalka ahaa laakiin sima aysan qeexin waxyaabihii ay dawladdu hore ku diidayeen si fiican uma aysan qeexin taa waxay fududaysay inay dadka Soomaaliyeed ogeyn contribution-ka ay gashteen oo ugu horeeyso tii in dawladda Soomaaliya lagay ilaa filo Soomaaliya in intaas oo dhan ee ciidankii iyo madaxdii xilliga lagu biilayay lacagii dakada boosoodka imaanaya iyo xashuurti dadka reer Puntland laga ururinayay iyo marka in dadka reer Puntland isweydiyaan maanta inay isweydiyaan su'aal Puntland ma go'i karta waxaan dhigi karaa waa su'aal ka timi waxa la yiri ninkii aad rabti inaad aasan weydiisatid qaalin baa la weydiistaa oo ah maadaama dadka reer Puntland waxay ay u arkeen danta Soomaaliyeed ee ku jirta inuu yahay federal oo federaalkii shaki la geliyay madaxweynaha yimaada filo Soomaaliyeed oo fudud uu ugu dhiirinayo inuu mar kale u ku celiyo wixii 30 sano ay Soomaaliya u burbursanayd iyo ka badan
oo ah dawladda xadii kara waa fikir saxan in laga fikiro war xaradan ma aha malaha mid daxda ahay ee ma u guurnaa inaynu dhahno si aynu u xoojino fikirkeena federaalka aha ama aynu confederaal ama aynu guurno ama aynu dhahno Puntland ma ka gooyi kartaa ma tahay xilligi saxda ahayd inay Soomaaliya ka goodaan wax dhigi kara waa fikir sax ah waa su'aal isweydiin mudan waqtigeedina timid in sideedaba wax laga hadlo oo ma garanaysaa su'aal la isweydiiyo oo ajendayaal la keeno oo wax la rogrogana waxay cadeynaysaa baan u aaminsanahay ma aha ma aha macnaha fikir liite waxaan aaminsanahay inuu yahay fikir sax ah maanta caalamka dhan baa hadda dawladda China baa la dhahay waa shuuci laakiin saas ay tahay misna haddaad u siisatay qaabkeeda dhismo waxaad ka yaabaysaasay u dhisan tahay hadda caasimadooda ugu weyn oo dhaqaaluhu waa Shanghai waxay ku doodaysaa inay noqoto autonomous gobol macnaha madax bannaan weliba lacagtiisa iyo baasaboorkiisa leh bay ku doodaysaa misnada waa ogtihiin Shanghai waxa ay jeyna ugu fadhido sida waxay rabtaa inay noqoto Macau oo kartirsan jeyna oo baasaboor gaar leh lacag gaar leh ma garanaysaa aan qofku jeyna anuu hadda jeynaan joogi jira hadda ka hor laakiin saas u tahay haddaan rabo inaan Hong Kong iyo Macau iyo aado waxay u baahnayd inaan fiisa kala qaato oo ma garanaysaa ka madax bannaan marka niyo dadka reer Puntland inay Sweden su'aasha way ku saxsan yihiin midda kale Puntland fast Puntland fast anna waxaan leenahay hadaan dhalinyaranahay niyo waxa keenay inaannu dhahno Puntland fast odayaasha hadda siyaasadeena ku jira ama kuwa hadda ka sii baxaya qaabka ay hadda Puntland ula dhiil gareeyaan si saxda ahayd ma habaan u aaminsan sababtoo ah waxaan moodaa inay siyaasadii Soomaaliyeena ay ka noqdeen ma garanaysaa second citizen inay ka noqdeen oo kulligood ay cid kale oo ma garanaysaa aysan ku dhiirin kelin xataa inay fila Soomaaliya ugu hoggaamiyaan tan kalena Puntland inay arkaan meel ay ku sii sugaan xil Soomaaliya oo aan waliba ahayn mid aan u qalmin oo ahayn kuwii koowaad aan ahayn oo ah inay wasiir noqdaan inay noqdaan xildhibaan inay ka noqdaan waxyaabo aan reer Puntland dadkooda iyo ma garanaysaa maamulka Puntland baaxadiisa iyo awooddiisa aan u qalmin marka Puntland fast waa su'aal ah Puntland maxay u qalantaa 30 sano kabacdi meeshii ay joogto Soomaali kale oo heerka ay hadda ay joogto gaartay anigu wax aaminsanahay mar walba waa dhaha majir xataa Somaliland oo ah aaminsan inay tahay wadan go'ay marka waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga reform baa loo baahan yahay soo reformkaas laba mid buu noqon karaa waan waan Puntland fast qof aaminsan fikirkiisa aaminsan federalism sida Puntland fast waa federalism oo aaminsan fikirka ah Soomaaliya central government waxay tahay waa la ogaaday 40 sano ina xanuunka inuu u soo qof fikirka federaalka aaminsan Puntland fast aaminsan inuu fila Soomaaliya fariisto hadii ay noqon weydo lagu guuleysan waayana in dadka reer Puntland ay ka tashtaan dib uga tashtaan ma ku sii jiri karnaa iyo ma sii sugi karnaa waxa ka socda koonfur oo ah de waxaan jid iyo jihal ahayn Al-Shabaab meelna uma socdo heer baynu mareynaa hadda in la dhaho lacagihii bixinaa in ciidamada iyo ma garanaysaa in la musuqmaasuqo raashinkii ruushku uu bixiyay in la dhaho suuqaqa waxaa lagu arkay Mombasa iyo meesha laga Darfur iyo iyagoo looga raadinayo suuqyo oo lagu iibinayo qamadigii marka anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland inay mar kale fariistaan inaynu ama fila Soomaaliya in fikirka federaalka geyno mar kale oo reform aynu ku sameyno sida Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii waxaan dhihi karaa Puntland inay sii socoto waxyaabihii Cabdullaahi Yuusuf ku fariisto fila Soomaaliya waxay ahayd waxyaabihii horumariyay sidoo kalena inay timaado Puntland ee madax ay caddahay waxay u socdaan sida madaxweyne Cabdiraxmaan Farool oo kale waxay ahayd arrinkiisu wax cad bay ahayd iyo booska uu ka taagan yahay dani ruuxiisa hadda waxaan dhihi karaa waxyaabaha aan ku taageersanahay waxa ka mid ah inuu cad yahay waxyaabaha uu ka aaminsan yahay federalismka iyo heerka uu ka joogo markaas intaasaan kaga baxay waana idin salaamayaa aad baan mahadsan tahay aqoonyahan sidoo Horn Africa is next aqoonyahan ku soo baalkiya Horn Africa السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ترتو هم سو قبصدي سؤال يري يربا و هو يري ميش و هو كسيداي غنحسغا وحان جعلان لها ديغانده فدراليزم كهدا سا اوكتيين كاليفورنيا ستيت وها دحدي ان انيميا وي داتور واز جست مي ورا هون لو مو مقلن يا ها نيو ما كوسون كرانيو كوسو بالكي ما كوسو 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 نيو اقويانو اديق حتى وا كا عناينا ايمان كي ما مقشا
ما مقلا ساعة هو قاية مقلا أقويا وإنترنت كاحن حد عني على بعض أن إنه كيني جوا مقلنا من درما جوتها ها ما هكسي مثلا تقول ده مش عليك هذا ما بغى شرال لو وعد كأي واحد جوي هون والله ما مقلين واحد شيك توقع ها رال لو هذا مش عليه ولا لو رال هذا يستيد كم تقنا كاليفورنيا اللي هذا حلي جينو وحول لقى الجوفرنر كاليفورنيا هايستا جينو وحول لقى له شيز أيده دولة أمريكان كو حرير كودنا وحوي هاي جناحسي كودنا وحوي هاي ديفينيشن كمركز الصومالية إن جناحسي اللي على تدلك إثيوبيا ما جوين ستيد والبا مركز ولا سمايستان كرا لكن ما هين ستيد كي لا سمايستا لا سوق هذا اللي هذا وطلع هذا وح بان ولا سمايستان واسك بوليتيكال جيم تنكلا وحندي إلى نيجا أثمان بوا حنكر عسنا لبعت هذا بنتلان وحيابها كاني وكو حكا ضد فربضن ودولدي وحكا سوق بتيا محل ما نقضي أمان نقضي وسيره أو كوفي الجروبي إن أي بنتلان دنت هذا أي ما دام أيهين كون سوتشونسجي هل كه كسوتشي ده كون سوتشونسجي ده هل كه أي أيسن وح الله لو هي أي ربين أما أذى جر بنتلان أيسن ودوجين تامر كوه هاي كان تي فيلير كودي إن أي مرر كقار كود كوقريان إن أي كوقريان أي موفمنتي كتيره أو إسلا حساب تنكا بل يعني لكن وح نشأ على يعني ما المان صوص هذا أما حل دبان هالنقطه أما كوي لما جعابي هالنقطان إنن بنان كسور دينه وحليدي أتكاسيد هذا أثمان وشيء يوكله أرض الصومالية ده وحب بنتلان وحلو تيدي يدي بتوين لغو سمي أيق وزير قارك قارنا حل دبانة كيهين إسلا حساب تندنا أردن كفدرال كان وينو يماذا دنك هوسن وينو يماذا لكن إسلا حساب لعنت أصوحة كنتي ما أنت كوي فيلير كأمد كسمي إنه ينون نقضان هدن هقاميال أيوغ وحنو شيئا أو أيوغ لديك يستو إذن كمان ديراني وإذن كسعولي لكن إسلا حسابتن كهبطو السلام عليكم وما سنتا هاي وما سنتا أنا بسرعة هاي وفوريو حرسي حتى موفمنت كبلدان فرست وإنتاس هون أفريكا إنتا هاي ده موفمنت شعب كار بلدان لي هاي وأح محرق دي إفاليويشن اللي بيو لبعتن إيه لحسن هادو كسعنا aan mana waxa taa waxa isku dayeen magaca inay downplay ku subiyaan shacabka reer Puntland haysto hajri naca waxbarashada dhinaca magaca caafimaadka Puntland waa meesha kali ah oo dilda difaaca in nabad iyo waxaas waxa ay ugu horeysa maamulaha Puntland markuu waxa loo sheegaa hooyada federaalka marka maxaa keenay hooyada federaalka in markasta oo gacanta laga qabto in markasta oo nimankii loogu talagalay inay matalaan federaalka oo inay markasta lugta ay ka jiraan ma garato ana ka marka daanay saxda min qashin telefoon saxda kii gashimi marka waxa movement kan wuxuu yahay ma aha movement horta dad badan oo wasiirki hore uu hudiyay dani iyo dawladda horta movement kan dawladda Puntland ma laha bar dadka way yabsiin dawladda Puntland iyo movement kan Puntland first waa shacab kare Puntland ah ma jirto shacab kan oo xeerawaan waxde danta gudow shacab kare Puntland ma garatay waxaan deganahay adduunka meel kasto lacag iyo maal indhitaan anaka ugu badan anaka soo maadeed tahay start la sheegay anaka iskarno hadii tahay jididkan anaka keen karno lacagti xataa de nimankan kusoo ku carre meelahan de haween maal oo ka bariyaan anaka bixin marka in demanta shacabka reer Puntland ah oo difaaci iyo nabad iyo dowladnimada sheeganay in la dhaho arrinadi reer Puntland ma bixi kartiin maxaa dhacay waxa isku naxay waxa la soo naxay dowlad Puntland iyo waxa isku dhacay dowlad Muqdisho waxa jira caafimaadka iyo wixii waa xirantahay maxaa dhacay oo dowlad Puntland iyo waxa isku dhacay ninkii shalay oo ku hayay federaal iyo waxba taageerayaan maxaa jira ka car de anaka de walaal wanaad abaa waxa aan magaal aan shaqadeena ma waxaas anaka shaqadeena waxay tahay ina shacabkeena keeno waana keenay ina shacabkeena isku xirno obviously maasha anaka bakaalno we have our own magaca back channels halen hay ka hadano mobilizing marka waxaan ka shaqeynayna in de ma of de magarna dadkan daaqadaas ku soo tuurayo weerar cid ku ah magaarkeena Puntland first ma ku ah weerar hajri galmudug haasi sheeq ee dawladda dariyo Puntland first waa development Puntland first waa Puntland the in la dhiso in de hajri dastuurki Puntland magaca dhinaca hal qof iyo hal cod la dhameystiro in de Puntland overall laga dhigo meelaha kale oo de nabad leedahay oo wax kasta leeyihiin dhinaca caafimaadka deetahay waxa barashada deetahay maskaxda gali walaalayaal maskaxda fur why the in Somalia cunugiisa ilmihiisa wuxuu ageenayaa uu nool yahay Nairobi
although they measure the girl you must say your body in detail now not ail why ajugtam hajri narubi why narubi hajri wen malen ma hajjan waxa barnaayaan because they qabalki waxa ku ogtahay inani waxna meesha yaalin magartay blood bank u sheegay dr mohammed mesh blood bank miyalo stal weenade oo general mesh miyalo the power plant oo weenade oo de mohammed waxa waxan jarriyashan dadka haystaan ma kale wax kale big power plant oo de haja hata markastoo ay dowladda aan kuwan yahuuda ka burburiso shacabka gaza bidda ma haysto gaza waxa laga burburiyay 26 meeshaas yar wixilada 26 stal wal marka bidlaana hata hal stal ma haysto magarad iyo hal power station ma haysto marka inaad dhahno waxa subinayna accountability waa nimankii de federaalka metel ay bidlaana waa qawanayna waxaan weydiinayna maxaajir maxaan ugu dhacay ayagana inay gacanta ka dhaxbaxaan ma garanay wixii dadkan isku walaayeen gacanta daqada soo buudayaan bulan first walaal ma aha ma qabyaal ku dhisan anigana de wiley ma arkin meel reer bulan ah inay furato magaca qabiil meeting hal isku imaado majeertan oo dhan isku imaado iyo qabiilaha kale isku imaado wiley ma maqlin mana aaday mana arkin bal maalin kasta waxa aragnaa hadana reer bulan niman de conference muqdisho iimaalaha ku haysto oo madulood conference ah oo maxalada hiraab conference ah heruna ka hadlaya de marka adiga kaaga qabyaaladaada iyo qabiilkaaga ma ajeedid anigana ma ka xanaaqsinay waxaan ugu soo carraysaa haweenay maalaani waxa la jiray bulan maxaa ka sii maxaa bay bulan first time marka walaalayaal waxa fiican horta tiibsada ma garanay meeshan maga say naceebka iyo xumaanta iyo bulan waxa ku dhimta ma garanay bulan maalin kasta waxa ka shaqeysaa Soomaalinimo shacabka badan inta wax ku naceena waa intaas waxa ka shaqeysaa in Soomaaliya isku soo celiyo in Soomaaliya maxaa la jiray deel dhiso de calanka blue ana waxa ka taagay xal jiray dil Soomaaliya waa nin reblander ah magaratay samarka walaalayaa ana ma garnin waa 26 sanana de shacabka blue waa ku sugeeyney dadkan magase oo de federaalka ah han noqdo ma aha qabiil han noqdo xataa kan farmaajo han noqdo waa sugeeyney wax soo socodana ma ajeen marka inta aan ka isku imaanay reblander ana dhana aan ka wax sunsanayna aan ka accountability sunsanayno taqadaha in la iska soo boodo dhaho maya sugba xadaay What's going on? How is supremacy and you? Who are they? That's how I was. Or Nazi matter. The I don't know. Maybe for the Nazi attack. You have to say fascist. I'm not saying I'm not Nazi. If fascist, maybe I can't say. I know who are they. But who are that line? Are you or are her guys? Or how are you? Malin that last. I know how are you? Malin. Did I hear you? Why that was special? Because he parked cigar. Or the Asher Bulan. They cut down on. Or who are they? I'm saying Nairobi. ana kama ka dhumanayno mana ararayno magartay waana garanayna geenku si loo ciyaaro dadka dilayna waxa waaye waa special dadka ku hayna anakaas business taa dhisna xawaaye fashion ma waana garanay soo dhabo jigdona ma waa maasa tahay masha Allah ma aragtay horta waxa tiri Puntland first qabiil ma ninka ka horeeyay inuu Puntland constituency aadna xuduuda Ethiopia ku dhinaceeda kala ku nool yaani ma aragtay labadaas waa contradicting marka ilaa hadda run Puntland first versions oo badan oo jeeda hon hadda wax kale ku leeyahay adiga version kala wadad radio ma walaal ma sheekada ma ku diwaayo give me a minute asbaxna sheekashiga ma joogo hadda ka hadlaysa okay haddii maxaa la jiray Canada waxa joog Francis ku nool dhinaca Quebec dhinaca Maine waxa ku nool waxa loo Francis ku nool dad ah waxa la baaqay waa dhinaca maxaa jiray Maine waxa la French Mainers of Francis ah iyo Quebec Francis ah marka walaal waxa ka wada dhinaca ka tii ku nool yiin xuduudo ka laaya ina ka dhigtid magaca qabiil hadii ku taala it is Puntland it's not main constituency jagdoon aniga jagdoon the governor of Maine jagdoon waxa aragtay suubi waxa aragtay isaarta ahad ma laakiin labo fiin suubdaaga boobin oo ma wada hadla waxaan kaaga booday ma waxaan kugu qabanay laba hadal ba isku dhijinaysa ma ma hadal dhigaysaa saaxib laba hadal la isku dhijin nin hadal uu yiri oo Ethiopia iyo dadka kaga hadlayay iyo aanu ka hadlay constituency means aniga dadkan matala as Puntland baan kaala hadlay kuwa namatala inaan la xisaabtano marka taas saa ugu socdo waxaad tiri your quote ya dadka dhan marqaatiyki waxaad tiri dadka constituency ga dagan war dheera tiri doolo weydina aka dhigtay Puntland ma ma soo qaadin halka war dheer ma soo qaadin ma soo qaadin Puntland waxa dhinaca kale Puntland dirsan waniyo hadalkaas ma oranay Ethiopia legally speaking ma ahan Puntland ma aha
وإيمان كران وقاعدة كران بوتلان نمو whatever that means ما فهمتي يصومالي نمو ويقاعدة كران لكن legally speaking وضد عن شرطة إتوبية ديبا علنكا مركا it's nice to see بوتلان first وضد صاحي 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 بارتا دقاها مركا حمزة مركري وزارن ومامي مايا حمزة وانين أو سكري حمره فيري حالي إلى وعندما يصنع يا موقتها لكن بنتو كده ولا you did say that أنا غنى واقول أراك أنا ما أركت you did say Puntland constituent that that by mission ده ما كان مش أسكت شو هذا دونا أنا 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 أستطيع أن أقول حيثنا بوتلاندرس بوتلاندرس كي هوري يكون نقدين وصومالي ناشنالس تستطيع أن أقول حيثنا بي أهين أنا أستطيع أن أقول معترف سنين I think that answers the question مامولك بوتلاند مجران even صومالي مجران مامولك يا بدون سيريس ترتيب ما يوكاتش ترتيب وكجران وكبوحان برماكي كجران وانا ضد صوماليات وانا غير بوتلاند وحدي من أمارنا أنا برمان كان شرعي كان دم بوك سومالي مدك سارنا مع اعتراف سنين وانت كلي وحملي I think that answers your question that, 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 that's my question that does that, that does but إيمان وكل اللي حنا يا إيمان I wish you know وخيح لها حبا ما أهان أنا بوردر ما أنو كروس غري أسرق أنو كروس غري مارك بوردر كان بيقليل نالا ما أهان ما يا big deal واي حدونك موقتا ما اعتراف سنة legally speaking that كاس بوتلاندر ما ماي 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 اسكده هذا واي بوتلاندر يبالي ما يا أوكاتشا legally speaking أوكاتشا لكن that كاس ري بوتلاندر هذا هو dual citizen under our أوكاتشا ما يا أوكاتشا what the hell man don't you feel this chat dadkan waa dad Soomaaliyeed kunna waxa degan dad kama duwana kuwa ka yimid baydhabo iyo shabeelada hoose oo Puntland degan all over Puntland waa dad Soomaaliyeed waa Somali citizens and dastuurkan dambe wax ka bedelana ma ictiraaf sanin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uma ictiraaf sanin wa intaas uun marka geel jiro qani qof oo let's say Marak kabaha xamar Puntland miya qofka waa ka buuxa waa degan yihiin Puntland siyaasadda waa ku jiraan Puntlanders hadda Puntland degeen Puntlanders haday yani waxaan ku wari haddii qof xamar ah xamar oo xamar ku dhashay fiiri tagay Puntland deg intaas oo sanad degana ilma ku dhalay ninkaas Puntlander ma yahay yes of course waa yahay madaxweyne ayaga kamid ah tartiib idinku waxa ka jira Puntland marka waxa ka jira Soomaa freedom of movement yet qof ka maaragtay gobol oo ku jira sidee intaas oo Soomaali ku soo degtay oo ay ilaahdu ku degay isku dhaldhaleen third generation baad kan waxa leedahay qof walba Soomaaliya Puntland intuu tago wuxuu ku biiri karaa macal Puntland first oo ka qayb galay of course waa hadii ku buuxan baan ku sheegay kuwa adigu adaa saaka oo dirahweyn u dhashay laakiin obviously Soomaaliya qana ku wada hadii moqtada Soomaalida Itoobiya deganayda sheegta ana waxaan ka hadlayaa Soomaalida kale oo haddana barsabartaa at least adduunka uu ictiraafsan yahay Soomaaliyaan waan ogtahay inay Puntland ka buuxaan waa ogtahay inay askarta ku jiraan waa ogtahay inay ka tartamaan wax sharci oo diidaya ma leh madaxweynaha ma ka noqon karaan geeljir waxa uu noqon waayeen geeljir one sec geeljir ma